markaan ka gudbo ninka hadaladiisa ka daba tegayay waxay noqotay somalilan yani iyo garxaji horta hadday noqoto taariikhda snm taariikhda snm iyo snm reer baa lahaa snm waxaa lahaa reerka lagu dhahdo subeer awal garxajiskuna waxay ahaayeen reerihii markii dambe kusoo biiray haddaynu gudogalno reerka lagu dhahdo subeer awal snmta siday ku lahaayeen anu waan caddaynayaa snm waxaa laga aasaasay markii u horreysay jabhad la odhan jiray afraad jabhadda afraad la odhan jiray waxay ku taallay laga aasaasay meesha lagurado gibiley iyo meesha lagurado geed balaad ilaa soona hawo jaale ilaa allay badi laga soo gaadhayo jabhadda waxaa la aasaasay 1976 waa 1977 waxay kula dagaalamayeen markaa ciidamadii soomaaliya ay ka garab dagaalamayeen iyo jabhaddii xoreynta ogaadiniya la odhan jiray kadib markii laga soo noqday isku dhicii etoobiya ay jabhaddii afraad heshiis la gashay markay heshiiska ay la wada galeen waxaa dhacday in nin la odhan jiray maxamed cali ojabhadda ayaa hogaaminaya markaa ragga caankaa saynu u diiwaan gar dadkuna ay u maqlaan mujaahidiintii subeer awal dadka u sheegay jabhadda horta reer baa lahaa jabhadda waxaa aasaasay laba nin baa aasaasay waxaana laga aasaasay deegaan habar awal jibriil abakor reer yunis meeshuna waa geed ballaad waxaa aasaasay nin la odhan jiray ina maxamed wadaad yare iyo nin kale adugo laba nin isku adeere ahaayeen reer yunis ah jabhaddaas iyadoo saddex sano jirta iyo bad ayaa nin maxamed cali la odhan jiray oo kasoo jeeda beesha habar yunis oo markaa ka tirsanaa jabhaddii xoreynta ogaadeen iyo ka dhinac dagaalami jiray ayaa noogu yimid meesha uraa geed ballaad ilaa alaka mirir wax ka yar baa ku haday qanacsada mirir wax ka yar baa ku haday kusoo gabagabay taariikhda mujaahidiinta sacad muuse magacdooda tahay dhegeyso markaa waxaa dhacday jabhadda markuu ninkaasi noogu yimid iyadoo saddex sano jirta uu noogu biiray markii dambena nin aadanshiine la odhan jiray oo sacad muuse ahaabaa yimid nin kale laada maxamed kaahin baa kusoo biiray kadib qurbaha ayaa laga abaabulay meesha kulada sacuudi arabiya jidda ma garatay markaa markii laga abaabulay jabhaddii waa laga soo xiiday waxaa laydhiyo jabhaddii saaq oo dhan baynu ka dhigaynaa waa tii laguga dhawaaqay ee sanab sacuudi arabiya markii horreysay shirkii labaadna oo kilandna ka dhacay guddoomiyii u horreeyey waxaa qabtay sacad muuse waa ninkii la odhan jiray axmed jimcaale kii labaadna wuxuu ahaa ina sheekh yuusuf sheekh madar oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka golaha gurtida soomaaliyaan saraybaangaal ka horreeyey kii saddexaad wuxuu ahaa nin garxajisa oo ina koosaar la odhan jiray aad baad umaadsantahay inaad waqtigu ka dhacay waxaan ku siin doonaa marka dambe ha insha allahu taala dhegeystayaalkaasuna wuxuu ahaa qanacsade yaasiin oo ka tirsan beesha belwinta subeer awal ee gobollada waqooyiamba somaliland halkaad nagala socotaana waa warbaahinta arrimaha soomaalida media linkiga korka saaran subscribe saara marka lifekana ka baxana youtubekan geynaynaa waxaad nagala socon doontaan arrimaha soomaalida media youtubekeena aad mar walba ka heli doontaan wararka kala duwan. Haddana waxaan soo dhoweynayaa boqor xirsi ammaan oo isaguna ka hadli doona taariikhda subeer awal iyo bal waxyaabaha ay ku lahaayeen halgankii iyo guulaha garxajiska uu isaguna caawa uu ku faani doono boqolaal iyo kumanaanka qof hortooda. Boqor, may maqashaa? Si fiican. Taariikhda garxajiska bal wax naga bar, hadday noqoto halgankii Ingiriiska amba Talyaaniga amba Jarmalka amba Ruushka ilaa hadda saacadda imika la jooga garxajisku Soomaaliland maxay yihiin, dhul iyo dad iyo deegaan maxay ka yihiin? Waad ku mahadsan tahay. Horta waa la garanayaa garxajis 80% 90% dhulkan iyagaa leh. Waxa weeye carada iyo cirba deegaan markaan ka hadlayo deegaan waxa weeye waa la garanayaa sida loo aduu kala qaybso haddaad deegaanka marka dhigo halganka marka dhig sidaa uu ninka odayga u kala qaybsa siyaasadda marka dhig kala yaryarayso waqtigan ayay ahayd hadday kuu bilaabantay mirir kuu horreeya hadduu kuu socdaa ku soco shan mirir baad leedahay todobiyo soddon hadday maraysaa todobiyo soddon laba iyo afartan baad kaga degaysaa xamil waxaan inaadeer ku yaro laabanayaa inta taariikhda yaree fakinka hargeysa waan yaro dul istaagayaa kuma fogaanayo kuma talax tegayo waan ka xumahay subxaan allah dadka dhagahooda waxaa ku dhacay beesha subeer awalbaa dadka diinta barta waan ognahay taariikhdii bulaxaar halkii namada yare carabta lagaga kireyn jiray bulaxaar maxay la gubatay waay bulaxaar ku gubatay waxa weeye waa dhaqan xumadii iyo qoomaloodnimadii dadku hadda inankaa yar cooper buu ka xaraamay anderson cooper inaa anderson cooper oo keliya maaha haddaynu ku laabano 1904 markii uu soo barakacay odaygii sheekh madar wuxuu kasoo barakacay wuxuu arkay meeshii buulaxaar walo halkaasay habra awashu digi jireen waxa weye hargeysa deegaanku male waa barakacayaal qaxootibay ku yimaadeen
لكن halkay ka yimaadeen haddaynu ku laabano iyo halkay ka soo barakaceen ee bulahaar waxay uga soo barakaceen iyo waxa daad bulahaar u jiiday ama badu u jiiday ama nacladii aan loogu dhacday waxa weeye waa qoomaloodnimo odaygii sheekh madarna uu ka hadlay wuxuu yidhi dawu daawan kari waaye markuu arkay bulahaar wixii ka socday inamadii yaryara oo carabtii magaraasa laga yibinayo iyagiyo isfulfuulaya odaygii uu ka soo orday hargeysu yimid waa la soo dhaweeyey sheekh buu ahaa wuxuu u dul qaadan kari waaye dhaqan xumadii ka socotay buulaxaar bilo kadibna way gubatay buulaxaar oo nacaladii allah ku dhacday baddii baa jiidhay waxa weeye inta horta reerku sidaasay kusoo degeen hargeysa 1904 bayna ahayd taariikhdaasi waa la wada garanayaayo waa caan afar oday buu ka tirsadaa inan kaa yari hargeysa waa sheekh madar afar oday buu ka tirsadaa waa afar oday magaalo laguma yeesho haddaan inta halkaa ugaga baxo su-aashaad markii horena weydiisay waxay ahayd waa maxay beeshaadu halgankii ay ku lahayd somaliland somaliland halgankeedu snm oo keliya maaha waxa weeye ingiriis oo gumeysiya waxa weeye waa lala dagaalamay anigu halgankaa koobaanka ahaa ninkii daraawiishta aasaasaan ahay sultaan nuur amaan buu ahaa ninkii daraawiishta aasaasay xilligaa inanka yara habar awaldee irono wuxuu qabanayay ma garan karo laakiin daraawiishta haddaad maqasho daraawiishta waxa lagu aasaasay oodweyne gobolka oodweyne ayaa lagu aasaasay ciidankii ugu horreeyey waxaa isku keenay sultaan nuur sayidku uu ka gebiyay arrinkaa wuxuu yidhi dembi igama raacee darwiishkii sultaan nuur duudkiisu ka beermay darwiishkii sultaan nuur waa sultaanka guud ee habar yoonis oo markaa ka dagaalamayey nimankan habar awal iyo nimankan la idhaahdo xiiran cali galaas weliba habar jeclo oo markaa la gaalaynayo michael maryama iyo diintii iyo dhaqankii ka baxo jeegaan iyo waxa iyo demograsa ayaa adigu sultaanku waxaasu ka dagaalamayey ciidankii ugu horreeyey oodweynuu ku aasaasay dagaalkii ugu horreeyey jidbaalaa la odhan jiray jidbaalu ahaa gobolka waxay ahayd togdheer horta anigu halganka taasaan ku lahaa waxaan ahay ilaahow gacanta ahay goyn ninkii giib dilaan ahay waxa weeye saraakiishii ugu waaweynaaye ingiriiska ninkii laayey baan ahay xorriyaddana anigaa keenay anigoo garxajisaa keenay waxa weeye ingiriis iyo garxajis baa isqabsaday nin habar jeclaa baanan ka gebiyey ina nuur fadal buu ahaa ninkii gabayga dhadiga u tiriyey markii hantidooda iyo geelooda la dhacayey ina nuur fadal wuxuu yidhi markuu ingiriiska u bootaynayay wuxuu yidhi saldanadeydii baan kugu yeedhayaa wuxuu yidhi tubta ciida gale reematan timaha guuleed buu yidhi tolka gobarka nimankii lahaa tabay halkoodii tumbushii xirsi cismaan haddaan taarka ugu jiido way toosin xaajadu halkay tuur ku leedahay annagu taag u weynaya raggii tumi jiray u sheega anigu horta nin xirsi cismaan ahaa markaan garxajis ka daadsago ninka taariikhda ale baan ahay ingiriiska loogu bootaynaya lalahaa tumbushii xirsi cismaan haddaan taarka ugu jiido way toosin xaajadu halkay tuur ku leedahay annagu taag u weynaya raggii tumi jiray hadda waa isla ninkii dadiga ugu yeedhayey eelahaa cerbadna dhuug ma gelitaan afkuna wuu idin dheer yahay dalool yahay dhankiinu khaligu iiga soo dhacay markii hantidooda iyo waxaan kuridha wixii aad ogeyd waa hagaag boqor xilsi ammaan wuu kaa dhammaaday gadaal halkaa imika ay taagintaad kasii wadanaysaa halgankii slm iyo lixdankiiba dib baad ugu noqon macnaha anugu siidhowaraan adii ahay madadaamaan anugu saxaafad baan warbaahinta arrimaha soomaalidu waa dhexdhexaad cid maaha garxajis maaha awal maaha hawiye maaha dir maaha daarood maa anagu warbaahin baan nahay ma garata marka naga raali ahow way kaa dhacday ganacsada yaasiin maxaa kaaga baxay wuxuu hadda xirsi ammaan ka hadlay wixii adugu subeer awal maxay ku lahayn halgankii slm halkaa ka bilow hadduu kuu bilaabatay inaadan laba iyo afartan bay marasaa toddoba iyo afartan kaga deg argeysa iyo bulaxaar buu ka sheegayay bulaxaar waa dekedii iyo dekedii iyo berberaba waa laba deegaan oo reerka raa subeer awal leeyihiin waa halkii laga dhoofin jiray dadka weliba reerkiisanu kasoo jeedo maaha waa magaalo u horreysa wa halki waxay xukumi jirtay dhulkii udugga la odhan jiray waa puntland ilaa somaliland ilaa etoobiya qiliga shanaad ayay dekad u ahayd ma garatay halkaana markii laga guuray halkaa oo tii argeysa la yimid waa la garanayaa taa taariikhdaasi xaaji cabdiwaraabe ninka lahaado sheekh madar sheekh madar ayerkii oo xaaji cabdiwaraabe baa ka sheekeeyay taariikhdiisa raggii diinta keenay hargeysa waa ka muuqaal ku duuban anu horta wax beena inaan ku faano dooni maayo oo taariikh aanan jirin sheegto
حاجي عبد ربه ودو ينقل حاجي ساها الله هو اللي حريسته سلاقي في سكع الدين يا ينقل الشيخ مدر وقول اوتي هرقي سدي ان ان قناع صدا وقت قصوك وقوما مشاهدين تاس صبيرا وال كل هاين اسلم وانقل ايه دقيس اوكي وانقل ايه دقيس دي نكا سؤالي سنين انا بقوتش وابين اقنسا كسعو من كاسي تاسي واتي هرقي سي بالكي ومرود نما دين قطو تاريخ فقبل اللي هاي غير كلا لا قر حاجي سبيشري غير كلا لا هابر يونس ninkii iyo waxa markay reer kale la arabka iyo isdileen suldaankooda inta la soo qabtay ninkii ninka loo guriyay waa waaki abwaankii arab laha suldaankii jilbaha dhulka loo dhigay dhoofana ma lagu dalay iyo waliba dhidhiye wagabi jira ma garatay waxa tiri odaygii faarax nuur ee arab ma garatay nin la guursaday horta isaan yeesho ninkii horeeyay ee la guursaday wuxuu ahaa nin garxajisa taariikhdu u galay faarax nuur baana tiriyo arab ha ma gartay suldaankii jirbaha dhulka loo dhigay dhaymalaba siinaya ma haddaaba dhalfo iyo lagu sii daray weeyo weliba dhidhi ma garatay taasina waa tahaa ninku dadka wuxuu ku caayay isaga dadka moodaa ma garatay taasi deertii dhaqan xumadan ay ka sheekeen ninkii filimaanta hargeysa ku metelay tan waxaan u soo noqonayaa uu sheegayo daraawiish ayaan aas aasay horta reerka lagu dhaado dhadiga haber yunis ama reerka uu sheeganay waxaa lagu yaqaanaa taariikhaha reeraha inay boobaan السلام way faqash ka ahaayeen ayay boobayaan imikana tii taariikhdi ogaadeen iyo tii dhulbaante ayay boobayaan wuxuu yiri ciidankii daraawish baan aasaasay waa taariikh la wada yaqaano been lagama sheegi karo kaa yar ee taariikhda xun ee somaliland ka minoritiga ah ee magaalo walba xaafadaha hal xaafad buu ka degaa laba mirir baa ku hadhaya xaggi mujaahidiinta inoo gal si dadku ay wax u fahmaan waan galayaa tan horta xashadii taariikhda daraawiishtan beeninaya daraawiish ciidankii la oran jiray nin sayid maxamed cabdallah xasan la oran jiray ayaa keenay ma garatay ninkaas aa watay wuxuu qortay ciidamo la oran jiray dhulbaante ayuu ku qortay magaalada buuhodo lagu dhaado iyo eriyada gobolka soole daraawiish ku faana ma garatay sayid maxamed cabdallah xasan taariikhda sida lagu hayo isaaq nin keliya isku jawaabi jireen waa ninkii uu dhalfadiisa ka gebiyey uu lahaa huuraale cali jaamac iyo huluq dameer baale waa ninkii gabaynimada xitaa uu kaga saaray cali jaamac haabin wuxuu ahaa nin subeer awala buu ahaa oo habar awala isaaqa kale iskumay jawaabi jirinba olama hadli jirinba marka horta ninka yare meesha garxajiska sheeganaya ama haber yuris inuu ku faano maaha taariikhda ogaadeen iyo taariikhda dhubaatay taana waa sababta taariikh la-aan midda labaad ciidanka daraawiish reer kale haberiisa mar dambay galeen sayid maxamed cabdalla xasan ninkii la odhan jiray magaalada oodweyne ayuu yimid salaadiintooda intuu qabto ayuu geelaha kasoo lahalaadin jiray ciidankana khasab baa lagu qoray khasabkana weliba inay isaaqa lagula dagaalamo waayo sayid maxamed cabdalla xasan wuxuu odhan jiray oo uu yani ku gebi jiray weysadaydan yar wad isaaqa laayaybaa ku jiray mana waasho webarkaa ka siiyo ayuu indhaha weeb ka buudaayay mana waasho mana wareero naxariisnaanu kala gurnaa gabaygaas wuxuu cadaynayaa sayid maxamed cabdallah xasan inuu ahaa nin isaaqa necab nin isaaqa necab sideed ciidankiisa uga mid noqon kartaa taasi waa su-aasha ka hor taalla inaad ka jawaabto waa hagaag ganacsade yaasiin 7:40 mel marasaa waan xidhay waan kaa xidhay inaadar waad mahadsan tahay xaqu wuxuu ku jiraa in si balansiya halkaasaad ka bilaabaysaa laakiin wakhti kaama tegin caawa looma kala kacayo dooda waxaan ku soo dhawaynayaa boqor xirsi ammaan garxajisku maxay ku lahaayeen halgankii dib u xoraynta dowladdii kacanka soo dhow waxaan ka yara daba tegayaa taariikh waqtigu ma wuxuu idinkaga dhacay inaad isku jawaabtaan laakiin wada idinku waa caadi ma jawaab maaha laakiin waa saxna waxa weye berbere iyo bulaxaar ragga xukumi jiray waa la garanaya Ottoman Empire xilligii Ottoman Empire berbera calanka Ottoman Empire ninkii ka taagay wuxuu ahaa maxamed sharmaarke shira sharmaarke saalax sharmaarke waa la garanaya waxaan ma aha ma garanaysa wax fara ku samaysa haabiil jaamac haywaan waxaan ka hadlayaana waa raggii ninkii ku guumaysan jiray raggii ku guumaysan jiray waxaan kuhi dadka ka dhoofin jiray buulaxaare ilaa meydh ilaa waxaan kuhi xeebaha dee jabuuti dadkii xukumi jiray ee dadka ka dhoofin jiray waxay ahaayeen ilmo shira sharmaarke taariikhdaasna waa la garanayaa waa caan halkaasaan ugaga baxaya horta waana meeshii sad boqortooyo iyo baada lagaga qaadi jiray wuxuu ka hadlay magaraasaa suldaan haber yunis iyo arab isdile horta taariikhdaas ma jirto arab iyo haber yunis weligood yaa loo dhismay arab iyo haber yunis isarkay anagu taariikhda kuma hayno waxaan ku yidhi maxay reerkaagu ku leeyihiin halgankii lagula dagaalamayay ingiriis waxba uu sheegan kari waayo wuxuu yidhi daraawiish waxa iskale magaraasaa daarood ogaadeen waa wuxuu
yar waxa lagu koriyay cabsi daarood iyo ogaadeen iyo waxa war waxaanu ka hadlaynaa waa gobolka Togdha war waxaanu ka hadlaynaa waa bariga Soomaaliland bariga Soomaaliland cidda degta waa la garanaya waxaanu ka hadlaynaa gaaladii la laayay faacul aadan jugleey kabtan Allan Gibb yaa dilay kabtan Allan Gibb ma dulbahanta dilay mise ogaadeen baa dilay dadkan aad cabsan tahay yaa dilay kabtan Allan Gibb miyaanu ahayn faacul aadan jugleey waa xurriyaddu siday kugu timi raggii soddonka geela laga bixin jiray ilaahow gacanta ha igoyn ninkii geeb dilana ninkii la odhan jiray feedhoole yaa dilay isagana miyaanu nin cabdi xirsii dilin oo hawdkaanu ku dilin waxa weeye horta taariikhda ninkani bannaan buu ka taagay oo waxa weeye xilligii ingiriis lala dagaalamayey isagu qori muu ridin ninka u dagaalamayay anigu ahaa ninkii waxaan u soo qaatay isaga dhadiga ugu yeedhayo waxaan kuri gabaygii magaraasa inaan nuur fadal uu lahaa annagu taagu weynaya raggii tumi jiray u sheega waa garxaajis ragga tumi jiray waaye saldanadaadii raggii 4,000 ee sannadood ku guumaysanayay ku tirinayay waxaan ku dhahay adigu inaan yaro Sacad Musaabaad taariikhdaaduna waxay bilaabataa dee Muuse Biixi iyo Muuse 2019 baa taariikh ugu horreysa haddaan usoo gudbatay SNM SNM inaad yar waxa jiray inta dee ninkii bilaabayba wuxuu ahaa Xasan Aade Wadaadiid iyo ninka la yiraahdo ninkii loodhan jiray Allaha u naxariistee Maxamed Cali ee waxaan kuri jabhadan uu ku leeyay ONLF ma Maxamed Cali baa ONLF ka mid ahaa wuxuu noo sheegayo iyo taariikh xumada iyo waxaan kuri inaan ka yar aqoon wuxuu ku leeyay Maxamed Cali ayaa ONLF ka mid ahaa annaga ku baraynaa jabhada magaceeda WSLF baa loodhan jiray jabhadaasuu lahaa waa ninkii SNM iyadoo waxaan kuri aan ciidanba lahayn isagu ciidan buu lahaa wuxuu kula dagaalamayay nimanka Tigreega iyo nimanka Amxaarada iyo nimanka Itoobiya Itoobiyaanku way isku cabsiin jireen waxay odhan jireen wataa kale Maxamed Cali ninkii buu taariikhdiisa ku faanaya ninkii dhammaa ee Habar Yunis waxaa waxa kugu kalifay waa taariikh xumada waa dhadignimada waa dhaloolnimada kuley inaad Maxamed Cali aad tiraahdo weliba aad u gafto aad tiraahdo oo NLF uu ka mid ahaa waa taariikh xumada ku haysa awowyaashaaba ku ciilay haddaan ka soo gudbina meeshii dalka lagu xoreeyay Soomaaliland gaashaamee mishinkii ugu horreeyey operationkii ugu horreeyey iyo operationkii labaadba haddaan mish operationkii lixle ee waxaan ku idhiyay jeelka mandheere lagu dhac lagu jabsanayay waxa laga soo abaabulay gaashaamo gaashaamana ciddana waa la garanaya dalkana waxa lagu xoreeyay gaashaamo ninkii siyaad bare loo odhan jiray raggii ay ishayeen salaadiinta wuxuu u yeedhay isaaq oo dhan salaadiinta isaaq oo dhan buu u yeedhay wuxuu farta ku fiiqay ninkii la odhan jiray faarax suusle uu ku yidhi inamadan yaryar ee lixle iyo koodbuur raggan uu siyaad bare ka warwarayay waxay ahaayeen niman garxajisa maxaa yeelay dee niman Habar awal oo anigu dagaalamay oo SNM mujaahidiin ka ahaa ama magac ka ahaa ama title ahaa ma hayo taariikhda ma hayo laakiin waxaan hayaa gacayta libaax gacaytiya libaaxiye geed iyo maxaa waa hagaag waa hagaag boqor halkaas kaaga xidhan tahay waqtigu u dhacay haddana waxaan ku soo dhawaynayaa qanacsada Yaasiin oo horta meeshan walaal u yara kaadida waxa weeye dhextaal baan barnaamij ku baahan yahay mirirka markaan aan hadalka dhameeyo galaysaa dhegeystayaal soo dhawaada boqolaal iyo kumanaan bacaawina daawanayay qanacsada Yaasiin oo farxad bay tahay inaad iga aqbashay adoo dee howlo badan iyo qanacsi ku jira abwaanku isagoo shaqeeyo xilliyo badan iyo howlo badan ku jira inaad labadiinuba iga aqbashay dadkoo dhallinyara farxad weyn bay tahay waxaan leeyahay maadi korkiina ahaato dooda caa waxa u dhaxaysa laba wiil oo dhalinyara waa labaduba waa saaxiibo laakiinse dood baa ka dhaxaysa saaxiibtinimada iyo siyaasadu waa kala gaar waxbay isku hayaan laakiin labaduba waa laba nin reer sheekh saxaaqo wada dhashay oo haddana dee maaragtay wax isku haya Yaasiino runtii farxad bay tahay inaad caawa marti ku tahay boqor xirsi amaana sidoo kale dhegeystayaal markaan barnaamijkan ka baxno waxaad kala socon doontaan youtube-ka arrimaha soomaalida media linkigu hadda kor ku saaran yahay subscribe saara halkaa mar walba nagala socda Yaasiino aad baad u mahadsanta 3:50 bay marasaa ku soo dhawow halgankii SNM iyo mujaahidiintii Soomaaliland waa si wanaagsan mujaahidiintii dabada ka gelaya laba su-aalood oo ninkaasi yidhinow waan yar gelaya kusaa afgaaga oo aad kada ka tirado oo kufuri waaya waxa la yidhaahdaa alhuquuba la yidhaahdaa waan gartay horta inaan kaa yar ee isagu dhadig buu isagu dhadig wax la isku caaymaa waa dumar isagu waa doofaar dhadig uu ka sii liitaa marka aad taariikh doofaar salaama hereerkaaga u samee waan gartay amreerka garxajis iyagoo bila taariikh ah oo dad laga xidhan ahaa oo la og yahay inay reer kale Habar awal bulxaar iyo berbere ay ka dhoofin jireen
ogaadeen ka xitaa laftarkooda magaca iyo durlagii loo bixiyey ilaahaa oo taariikh mug weyna inaad ku faanto horta waaqaad ama taariikhda ka sheegato waana sababta aad isaaqa yacni mar kasta ay majeerteenka iyo la yidhahdo haber yunisto faanka ayay ka walaalayiin oo ninka ragga inuu faano wax qurdhux badan maaha iminka ayuu afkiisa ka lahaa waxaan ahaa ninkii daraawiish aasaasay taasna soomaali oo dhan baa og ninkii ciidanka daraawiishta aasaasay inuu ahaa sayid maxamed cabdulla xasan soomaalida ina maqlaysaana way og tahay aduu markaa dhadiga ood ka sii dhiidataa waayo dhadigu ama dadkana ka sii dhiidata waxaa kugu caddaynaysaa ninkaad somaliland ama hadday noqoto ilaa goormaad ka baroorata horta oo aniga ama facebook iga barooro ama haddaad doto meel kasta ka oy ninkaad ka cabataa waa ninka sacad muuse ama sabira wala ma garatay waa 30 sanood baad iga daba ooyeysaa marka keena dhadiga de dadkaasaa og ninkaas ismagaca isaa dhaad uga baxday ee tiri waxaan ahay garxaji saartay ed reer ixda daarood aad ku abtisatay ninka aad waxaan kuri dhaqardho talmajeerteenka qabadiga aad ka doonatay ma garatay ninka mujaahid saddexda mujaahid ee uu lahaa dareerka lalaha habeer yuris ama garxadis laba mujaahid bay lahaaya labada mujaahid ee lahaa waa axmed mire iyo nin orjiray lixle axmed mire waa ninka mujaahid waxaan kuri ingiriiska dumarka iyo islaamaha cayda la cunaya aniga mujaahidkaygana oo musabbixe waa ninkaa dalka haysta markaa keena dhadiga ah dee waa la garan doonaa adeer taasna dalkaasa ka odhan sidaa la faani maayo taariikhda daaroodka iyo ogaadinkana ku faanin taana taasa kaalay daaroodka midda labaad iyo ogaadinka aad ka hadlaysana adiga ayay jaamac dubad oo gaashaama ah shalay kugu xasuuqayeen oy 100 maati ah islaamo caruur ay kaaga dileen kadib salaadiinta garxajisku intay tageen killerka shanaad weliba cabdi iilay u tageen ayay ninkii dilay ayay taash madaxa ka saareen oo yidhaahdeen cabdi iilayo dadka adlaysay baa khaldanaa ilmaadira magaraansaa wataa oo logi wata dhadignimo cidaa diinna way dhaaftay taataasaan qalay ingiriis ma lama dagaalamay anoo ingiriisku ninkii badda berbera kaga seexay baan ahaa inaanu hargeysa iyo dhul soomaaliland aanu ku dhalin ninkii ka seexayna waxaa suldaanka guud ee beesha sabiir awal buu ahaa markaa ingiriis eeg adigoo iminkala ahaa bulluxaar baad kasoo guurtay iyo berbera inaad haddana tidhaahdo bulluxaar ina hebel hebel weeda ka dhoofin jiro habeer yunis baad deganayd adiga khilaafayo labadii hadal baa iska hor imanaya bulluxaar iyo berbera anaad deganaa ingiriisku halkii horeysa kusoo deg bulluxaar bay ahayd ninkii heshiisyada la galay adigu ahaa ninkii inaanu soomaaliland ku dhalin inaan halkan kaniisad laga xishin ninkii waxaas oo dhan baseexeanu ahaa aduu waxaad ahayd jaahil xun oo dhaga xidhan oo halkaas ka degan xisbiyadii somaliland 1960 markii laga soo bilaabo la furtay ninkii hogaaminayay madaxweynihii horeeyay qaatay anigu ahaa wuxuu ahaa ninkii oran jiray xaaji cumar askar ee xisbigii oran jiray somali national league hogaaminayay aduu xisbi maad lahayn markii soomaaliya la tegay ra-iisul wasaarihii horeeyay anigaa qaatay wuxuu ahaa maxamed xaaji ibraahim ciqaal haddana kii labaad cumar carti qaalib buu ahaa kii saddexaad maxamed xawaadlo madar waqooyi oo dhan markii midowgii soomaaliya somaliland lahaa ninkii qaatay saddexdii ra-iisul wasaare waxa saddex nin oo sabir awala waa hagaag qanacsada yaasiin aad iyo aad baad umahadsantahay halkaas kaaga xidhan tahay insha allah mujaahidnimadaimhal wareeg baa kuwa haday dadkan waxaan u sheegaynaa doodu gabagabadii hal wareeg baa ku haday isagana wareega kaa dambe u galay adigu barnaamijkaad furtay isna u soo xidhaya dooda dambe habeen dambe amba isbuuca dambe ayaynu dooda si inaadan waktigaa dheeraanaya laakiin se hadda waxaan si mar kalean ku daraya sidaan u qorshaygu ahaa waxa ayd inaan soo gabagabeeyo hadda laakiin waa hagaag hadda boqor xilsaa maa 10 markaan siiya laakiin isagaa kaa dambeynaya barnaamijka adaa furay isagu 5 minir buu markaa kaaga dambeynaya ma adaa furay inaadan adaa furay yaasiin de barnaamijku uu duuban yahay waqtigi waanu nagaga lumay adaa furay isaguna uu soo gabagabeynaya insha allah ma garatay waa recording waxaanwaanu warbaahin baan nahay ma jeclin inaanu cidna dulmi ka gallo subeera wliya garxajsa way sameyn aniga ma garatay kadibna wuxuu kusoo gabagabeynaya 5 daqiiqa isagu markaad adigu tobanaadso 5 buu kusoo gabagabeynaya ugu dambeynta waa shan okay waa hagaag dhegeystayaal halkaad nagala socoteen waa warbaahinta arrimaha soomaalida media yarasug yaasiino ana arinta arrintaana dhammaystiraya insha allah yarasuga insha allah dadkan dadka waxa lee wad mahadsantihiin dadkana daawanaya
جبيان جبيان تنادي أدبوز ما سنتي دقيستيال سودو هذا بسم الله الرحمن الرحيم دقيستيال حوغي واحد مودعين اي نمان كي دوذي حوغي مران قلان لكن سودو هذا هل كان نقل سوحو تامو ورباين تارماء سومالي دا برنامج كان مركو كبحو واحد كردقي سندو تان ساقو دمائستران arimaha soomaalida media youtube ka ku qorantay subscribe saara gambalalka furta saad ula socotaan doodaha dambe aan soo wadna insha Allah taala waagaag dhageystayaal hadana waxaan ku soo dhaweynayaa boqor xirsi amaan oo ka jawaabi doona su'aalihii uu ka hadlay walaalkeen qanacsada yasiin oo waliba waqtigeena 10 daqiiqo uga dhigna sida uu yasiin noo soo gudbiyay 10 kala ku xig doona shanta ugu dambeeyayna boqor xirsi amaan boqso xir doona xirsi amaan haye halgan kii ka bilowey salaam imse mujaahid baad ku lahayd malaba sa sadda ilaader horta halgan kii asanam 7 operation baa la galay ko waxaana oo la wada garanayaa 7 operation kii koobaad wuxuu ahaa operation kii mandera hl ka lagu talabaad caayid una reeban meeshan caayid kama jirto dad waaweyn baan dhageysanay hadda walaal waxaan ka madax madax baan dhageysanaysa waqti baa igu socday iga dhexgelin mujaahid ay waxa weey operation kii koobaad wuxuu ahaa inaader mandera mandera waa la jabsaday cidda jabsatay waa la garanayaa lix la jabsaday halka laga soo abaabulayna gaashaamay ahayd gaashaamo waxa weeye maxaabiistii ku jirtay jeelka mandheero dhan ninka sii daayay wuxuu ahaa mujaahid lix allah u naxariistaan leh mishinkii labaad ee snm ay mujaahid lixlan ayuu ahaa qolomaa mujaahid lixle wuxuu ahaa dee nin boqortooyada garxaji soo muuse cabdalla ah waanka muuse cabdalla ah haddaan ka gudbo laba bilood kadib labadii dacdooyin ee ugu horreeyay labadii mashiin ee ugu horreeyay labadii operation ee ugu horreeyay waxa fuliyay laba nin oo garxajisa operationkii labaad wuxuu ahaa operationkii birjeex ee lagu soo deynayay iranka yare dhadiga ah adeerkii markii hashtariga laga dhigtay ee ninkii loodhan jiray gaane uu sigaarka ku baktiinayay indhaha iyo madaxa iyo dhakada iyo dhagaxba kala soo deynay magaciisu kuma aha cabdillaahi askar baa loodhan jiray laakiin naanays baa loo bixiyey naanaystana waxa u bixiyey ninkii dee xoreeyey ee hashtariga ku xoreeyey isagoo ah dhidiga magaraasa isagoo sigaarka lagu baktiinayo ibraahim koodbuur ayaa wuxuu u bixiyey magaciisa khasaaro naanaystiisa ahayd cabdillaahi khasaara loo odhan jiray waxa weeye ninkaa waa lasoo qabtay nin habara walaa basaasay wuxuu u gacangeliyey taliska guud ee 26aad ayuu u gacangeliyey meesha habara wal maalinkii ninkaa la qabtay habar awal ee cabdillaahi khasaaro waxaa laga waayey hal nin oo dagaalama oo ninkaa inaadeerkood u dagaalama sida way baday laakiin xitaa iska daa hal nin oo dagaalame waxaa laga waayey hal gaadhi labadii gaadhi ee ninkaa lagu meesha lagu galay ee lagu xoreeyey labada gaadhiba waxaa lahaa nin wuxuu ahaa yunis oo weliba dee beesha ciida gale ee boqortooyada saldanada guud ee ugu faca weyn geeska africa ayaa lahaa oo bixiyey gaariga si ninka habar awal jeelka looga soo daayo ninka kalena wuxuu ahaa nin ree sugula ah gaariga labada gaari operationkana waxaa hogaaminayey ibraahim koodbuur sidaasaana ninkaa lagu xoreeyey isagoo le tolaaya isaaqay uu siyaad barred sigaarka markuu dhamaysto uu ku baktiinayey haddana mid kale intuu ka shito uu intaha kaga baktiinayey oo isagoo magaraasa tola isaaq ha horta taasina mishinkaasina wuxuu ahaa birjeex laba mishinka saddexaadna wuxuu ahaa mishinka saddexaad mishinkii diyaaradaha la afduubtay waxa weeye maxaabiis badan oo laga hayay beesha isaaq ama rag waaweyn oo culculus oo laga hayay beesha isaaq ayaa waxa diyaaradda somali airline waxaa afduubtay xawil cadaami isaguna wuxuu ahaa beesha muuse cabdalle haliyey buu ahaa sidaasaana waxa lagu soo daayay maxaabiista waa saddex operation halkaa ma igu haystaa saddex ah oo ay saddex nin oo garxajisi kala hogaaminayeen markii lasoo gelayey burco waxaa hogaaminayey mujaahid axmed mare afar halkaa ma i haysaa shan markii lasoo gelayey cadaadley meesha la yidhaha oo ahaa taliskii ugu weynaa waxaa hogaaminayey ninka la yidhaahdo maxamed cali oo isaguna beesha garxajisa markii waaba imisan hadda maraya ma shan mise lix shan baad marasaa ha
markii waxaan ku yidhi mandheero laba mar baa la jabsaday, marna waxaa jabsaday maxamed cali, marna waxaa jabsaday lixle, markii labaadna waxaa jabsaday maxamed cali. Horta si markaynu ka hadlayno operationadii ugu waaweynaa SNM, nimanka hogaaminayey waxay ahaayeen niman garxajsan. Qof baa wuxuu ku soo weydiiyey madaxweynihii dalka qabsaday yuu ahaabaa lagu weydiiyey. Ma inaad ma gaarin afar mirir baa wali u dhimaan ba toban bay ka dhigay toban. Toban daqiiqan hadlaya mana u gelin layga soo dhex toban baan ka dhigay toban. Ninkii dalka ku xoreeyey lix bilood gudahood madaxweynihii ugu horreeyey. Ninkaas qoloma ninka magaciisa oo saddexan iyo qoladiisa noo sheeg. Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii xoreeyey maxamed xaaji ibraahim xigaal beriga inaa candho qaalib waxa weeye desiyaad baru suulasha u salaaxayey isaga iyo inaa candho qaalib ninkii la odhan jiray ma garanaysaa markii hargeysa la duqaynayay siyaad bare sigaarka u shidayay ninkaasina beesha sacad muusu ahaa labaduba siyaad dadka qaarba waxay ku leeyihiin axmed mire markuu xoreeyey gobolka togdheer madilooda baa lagu sheegayayo meelaha bariga waaban ku daray bade waaban ku daray waa toddoba markaa toddoba ay markaa noqonaysaa toddoba halgan toddobadii mishinbade saasay ku leeyihiin waay ku soco markaa TSNM halkaa ugaga baxo TSNM haddaan halkaa ugaga baxo jaamac dibad buu ka hadlay shalay foolo uu dambeysay waxaynu ogeen in gabiilay dad lagu xasuuqay oo dumarkii iyo maatadii iyo magaraasa liyu booliis baa ku xasuuqay iska daa anigu etoobiya kama hadlayo jaamac dibad waa etoobiya nimankan lagu xasuuqaya hargeysa agteeda liyu booliis intuu xagkii soo dhaafay waxaan ku idhi ay leeyihiin tolaayee rag la-aan baana haysa waxaan leena wax cusub maaha rag la-aanna waydan haysaa dhedigisaa waadee magaraasa nimankii hashtariga ahaa haddaan inaadeer si guud isku dul istaaga dee halgamadii somalilan hadday noqoto waqtigii ingiriiska sayidka la dagaalankii sayidka la dagaalankii siyaad barre intaba kow waxaa ka ahayd beesha garxajis waanan kuu sheegayaa hadda ingiriis markii lala dagaalamayey garxajis baa hogaaminayay sayidkan uu leeyahay aftigay wuu u gabyi jiray afti anagu waxaanu nahay waryaa wadaajii cadceed ilaa cadceed laga cabsoonayay isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban qabiil kale ciyaaru ma dhaceen culus hashiisiiyo guutada camuude kolkii agar xagaa moodde caro wiilasheedii korka caynab ku eryayay caamir hooyadii iyo kolkii calaso hooyay saywaabkii caruuse uga galay aydhabarigii iyo nimankii calqaladaha ka riday ma cid kalead mooddee buu yidhi sow xududda habar yoonis iyo cida gala maaha gabayadan gelayaa xagga taariikhda lagu khasab inaan gabayada soo qaata wuxuu yidhi sow nimanka wadaadkii dibjirnimada baday maaha anigu kuma odhanayo awogay gabaygu u tiriyay maya anigu waxaan ku leeyahay dibjirnimadan baday sayidka ninkii dalkan ka eryaday ee qoraxay waryaa maya maqashaa kaaga yaray dhediga si fiican si fiican ku socoeen ee bilaa taariikhda ahi waxa weeye raggii sayidka eryaday sow nimanka wadaadkii dibjirnimada baday maaha buu yidhi sow nimanka duumaale iyo jiira daray maaha sow nimanka daahyaale iyo dila lahaa maaha sow nimanka doofaaradii diinta baray maaha sow nimanka yaa miyaa nala dilaa sow wixii daran ma baabiino miyaa colo naloo soo diraa sow dab lama ruuqso miyaa nala dugaadhayn karaa sow dad lama waayo sow saana durandooriyo dihin ma leefsino doomaarta sow uma galno daanka kama shiishno sow duud abeesiyo wadnaha hiirad kama saarno sow daayaciin kama dhigno doorka kama layno sow debiga kama ruugsano duuya kuma reebno sow daaqa kama caydhino dib uma liibaano sow dirirta kuma aarsano doorad ma ciyaarno meesha habara wal weligoodii allahood may dagaalamin waa dhedig waa nimanka loogu gabiyey kuman uguba inta hantidoodii la qaatay dhacdada maanta dee dhacday ee gabiilay ka socota waad ogtihiin talaaye rag la-aan baa nahaysa inta hantidoodii laga hor qaatay nimankaa ogaadeen ay ka hor qaateen ay ku bahdileen dee ay isaaq oo dhan ceebtaas dhiiladaa ilaa maantay noo taalaaye laga korgabiyey hantidoodii iyo geeloodii laga horkaxaystay layidhi kuman uguba kuman uur leh iyo kuman irmaanguuna kuman ilweynki iyo duq iyo aaranki iyo qaana kuman abaartaa dhalo ubadka loo maalo waryaa intaasoo kuna wadacaynayaan ku eryay qaarkii iyagu yidhi ninkii ogaadee hadday itaalkeed hayaan naguma eegaane liyu boliis ba maanta sidaa leh hadday itaal xasuuqa maatadaadii iyo caruurtaadii la xasuuqayo ayay new police maanta new police waxay leeyihiin hadday itaalkeed hayaan naguma eegaane muuse bixilla hadda kama hadlin waa somalilan gudaheedii waa shan iyo toddobaatan kilomitr bay hargeysa u jirtaa halo qofka soo dhex galay waa khalad qof soo dhex geli kara male laba mirir baa waharay lagama soo dhex geli karo waa khalad waa khalad waa khalad waa khalad waan cambaaraynaya hadal
كسر عين بقر حلس يا مان هنا كاير الليدقة وانكر رالي قلنيا هذا التاريخ دي gabay gaasho kaliya maaha gabayo badan baa laga tiriyay dhacdada foosha xun iyo dhilada iyo dhidigaysa hadda dadkan daawanaya waxa weydiinaya waayo dhidigaysa hoosta waxay ku soo qoraan heega waayo dhidigaysa qeybta dhidiga la ilaahdo qeyb dhalosha waxa weey isagu shaqana madax iyo majuul leeyahay nimanka la ilaaliyo waa la garanaya ee dhidiga la ilaahdo gabaygana waan tirinaya idinkuna hoosta igu soo qora wuxuu yiri doonbirkii ogaadeen markuu dhaanta daba qaaday waa taa gabiile ilaa maanta waa ka dul dhaantaynaya doonbirkii ogaadeen markuu dhaanta daba qaaday ee ololka dhacdadiisa dhicin lahaydeene dhar casti magaalo iyo dilaal dhuntay baa waday hadday ahaan lahayd dheega habar yunis wariya ninka habar jecle wuxuu yidhi ceebtii aad noo soo jiideen hadday ahaan lahayd dheega habar yunis ama dhalantadii ciida gale lama dhaqaajeenay dhiig cabayadii anigu dhiigii cabbaanahay halka isaga ninkaa jeegaanta la ahi uu dhadig ku sheegay aniga dhiigii cabbuu igu sheegay dhiigii cabayadii baan lahayd dhagartu saarnayda urwaaga hilbaha cuni lahaa bil iyo dheeraade hadday dhoonbirkoodii sitaanna arab ma dhaafeene dhiirida ayuub kama tagtaa sidigta dhaameele dhammaan ciise muuse nin ogisii dhex mariyeene idinka markii laydin dhacay soo dhambo waa hagaag waad mahadsan tahay barnaamijka halkaasu kaaga xidhanyan boqor xirsi amaan wasalaamu calaykum me gabayga inta kaa dhiman shanta daqiiqeed ku soo xidhaysa bad ku soo xidhaysaa waxaan soo gelinayaa qanacsada yaasiin qanacsada yaasiin soo dhawow aad iyo aad baa farxad nagu tahay mir aniga yarasi wax yarda qudhaydu hadal baan u baahanay moogtay anigu kuguma daraya adiga moogtay mirirkan anigu hadlaya adaan kaa jaraya moogtay dhegeystayaal farxad weyn bay noo tahay caawa inaanu qabanno doodii qarniga haddaanu ahay dhallinyarta social mediaha facebooka wax badan oo waxaad maqashaan cid gaara u afduuban oo dadun lagu caayo laakiin anagu waxaanu awood u yeelanay inaanu isku keenno dadkii saayey habeen dambe ha moogaanina hana ka maqnaanina dood kulula u dhexaysa beesha ciise iyo samaroon waxaa kaloo meesha ka madhayn haber gidir iyo raxan weyn waxaan kaloon idiin soo wadnaa doodo guud oo ku salaysan siyaasadda soomaaliya somalilan soomaaliya jabuuti dowlad deegaanka oo hadda xaaladeedu maaragtay isbeddel badan ka jiro iyo dhinacyo badan oo kale halkaad nagala socotaana waa warbaahinta arrimaha soomaalida media subscribe saaris youtubekeenna linkiga korka saaran hadda fiiriya dhag siiya gambaleelkana furta mar walba nala socda ishana ku haya na dhugtayaal na dhegaystayaal halkana waa warbaahinta arrimaha soomaalida media waa hagaag qanacsadaha da-da yar ee beesha subeer awal u dhashay ee maalka ilaahay ku manaysta yaasiin soo dhowo libax lacagtani xagad ka keenta waan kula kaftamaanlacagta xagad ka keenta subeer awalka waxaa la yidhaa lacag badan baa aduuna lacag badan baad leedahay maogta waan ku ogahay xagad baasha ka keento okay hadda waxaad ka bilaabaysaa waxay maraysaa intii hadalka aynu wadnay 21 bay maraysaa ka bilaabo labiyo labaatanka wixii galaba geli ku soco karbaash xalaala horta waxaan ka bilaabaya kaa yaree sida dumarka u sheekeynaya ee faanaya isaga waxaa ka wanaagsan inaad taariikhda garxajis wax ka sheegto anbaa subeer awal inabaku raaxay soo warbaahinta soomaalida media horta ninkaasi gabay buu soo qaatay waan gartay uu leeyahay sayid baan ku eryaday ma garatay wuxuu ku faanayay inuu sayidkan eryaday waan gartay doodiisii hore dadkii dhegeysanay wuxuu lahaa daraawiish anaa sameeyey eg haddaad weligaad doodayso doodaadu inay iskhilaafto maaha ciidankii sayid maxamed cabdullah xasan baa ka tirsanaabo afkiisa ka cadinayay haddana imigu wuxuu ku faanayaa inuu sayidka isagu eryaday isaga labada hadal iskelin doonaa waayo taariikhda sayid maxamed cabdullah xasan taariikh habaryiisu sheegan karta ma aha waa taariikh daarood leeyahay waana la yaqaanaa war baa laga qoray daarood oo dhan ba ogaadeen baa ku faana dhulbaantaa ku faanaa marka waa ku taariikh taariikh yaraanta reerka lala haber yunis haysa inay yidhahdaan snab annagaa lahayn bahashii annagaa lahayn oo taasi waxay kuu sheegaysaa taariikh yarada beentaadana ku khashifaysa anugu kuma khashifin waa ta labaad ee ah koodbuur ninkii la odhan jiray ee askariga faqashta ahaa ayaa tidhi cabdillaahi askar buu la soo baxay okay cabdillaahi askar yuu ahaa mujaahid cabdillaahi askar haber yunis imise mujaahid bay lahayd reerka lala garxajisku markii hore horta faqash bay ahayn bastaasiinta ugu badan ee isaaqu lahaa waxay ahaayeen reerka garxajis weliba gaar ahaan haber yunis kadib iyagu bawey dhaafeen ba wa garta
لفتكيده تاني حوتيني رجلي هي باللامبط كوي تبنات يو لحد كبروا قلبك إلا اللي يعطوا ما حد قال لي وخبر أول هاي باللامبط ما منك يا أبو منك يا مشاش لسته بيه مية الله ونيك غسل يا وكاد ده أنا قد حكينا برنامج كوا صلى عليه كي هبدي جاي هبدي يوري نه لا ور تاريخ والله شكلنا ما شفان كي هبدي يوري سي تاريخ السبت وخلت كرا له كرا له ورنت قصر كسو حرام وي ها ماشي ماشي قرق ماشي لو قمعون اي قمددي ما جيرتين كو قدك كو سيين ادر امو كل بيو لما غسل يو ما قرتي مركا ان waxa ka hadal markaa taa xubtay ninka la oran jiray hayba lambad oo barbaro xureeyay asanamna Soomaaliya inta jirta ciid dalka yani burcamo yani inta bariga kala odhan laas aanood eeri gaabo dhulka kale isoo qabriga dugo dhana bar dhawayta 2000 wixii ka dambeeyay ay ciidda ka Soomaaliya gaadheen dagaalada ugu weyn ee sanam waxay ka dhacay waa galbeed galbeed iyo xureeyay nin habar iyo nisaam nin garxajisa oo deegaan Saad Muusa ku dhintay lama soo helayo laakiin aniga deegaan Saad habar iyo nisaa waxa ay iga shahiiday ninkii la oran jiray mujaahid jeeran oogay wuxuu ku dhintay waa cadaaday waa taliye ku xigeenkii guutadi Sayid Cali ana waxay ku taariikhaysiin iskama fubaanayo imiga ninka yar ila doodaya hal nin imiga wuxuu soo qaatay afar mujaahid afar yani afar dhacdo oo yiri jeel baan u jabsanay halkan aanu ka boodnay gidaar baan ka boodnay todoba soo qaata todoba mu cadayn guutooyinkii ay wateen halkay ka dagaalameen wuxuu sheegay laba jeel inay jabsadeen iyagu jeelkan ay galeen ay xoreeyeen iyo meel ay ka dagaalameen oo almu soo qaadan guutada ay wateen ku xigeenkeedii waxay leeyihiin muu sheegay waayo waa taariikh aan jirin ba garxajisku hal guutay lahaayeen halka guutana kala bad basaasin bay ahaayeen oo Soomaaliya kamay dagaalameen ciidda galaasa labada yani dagaal yar galay markii dambe ayuu hargeysa markii la soo gaayay kuma jirin waa la ogaa ma garatay anoo ku sheegay guutay ka soo galay waan gartay meesha lagu raado cadaaday waa deegaan habar yunisa Sayid Cali guutada oran jiray baa gashay Sayid Cali ku xigeenkeedu wuxuu ahaa nin la oran Saad Muusa oo habar awla jeel uga la oran jiray waa taariikh qoran laakiin ku aasay ma garatay waxa kale oo igaga dhintay aniga halka yani dhulka garxajiska ruuxa duuri meesha lagu raado dagaalkii ninka lix leh aan dilaham jayd ka dhaliyay dagaalkii uu horeeyay ku dhintay uu galay waaba ninka kale ku faanta ba hal dagaalkii uu horeeyay ku dhintay ba ninka ka xigeenkiisa maana waxaad la hadlaysaa ninka kula dooday aad leedahay waa ninku ku faana miya aniga kula anigu aanu wariyanahay arinta ah de bay waa ninka yaa isaga de anigu garxajiska la hadlay garxajiska ah macna anigu warbaahinta arrimaha Soomaalida oo nahay waa arrimaha waa dhexdhexaad baan kana meel walaal anu halkan deeg taariikhda ragga garxajiska faanaya ayaa ka sheegaya weerka lagu garxajisku saddex ilaha ay ku faaraan waa dagaalka ku dhintay ku xigeenkiisa wuxuu ahaa Cabdikariin Haashmi Cilmi oo nin habar awla ahaa deegaanka ku dagaalabeena waa burcaduuray waa deegaan garxajis nin haab nin garxajisa oo deegaan habar awla ku dhintay ku shahiiday ama maalin ka dagaalayna soo dhigay laakiin halka laga soo helayo habar awl rag badan oo habar awla ee deegaan garxajis ku shahiideen ayna ku dhinteen waana taariikh qoran ma fahantay ee sanam hadaba saas loo kala laa markay deel guutooyinka noqotona ee sanam okay soo dalil barxiba ku dhiman soo gabagabey mir wax ka yar ku saaf mer okay okay wa wa be ka dhamaato wa wa wan ka xidhe wan ka xidhe qanacsada warku ka xidhan yahay aad bad maasanta kaasuna waxa qanacsada Yasiin oo beesha subar oo matalaya halkaad nagala socotaana oo warbaahinta arrimaha Soomaalida media live kan markuu dhamaado halka waan ka tirtirayna waxaad kala soconaysaan barta YouTube kan ku leenahay iyo website keenna YouTube ku aad ku qolaysaa arrimaha Soomaalida media subscribe sar gambalal kan furo doodaha habeen dambe iyo habeen walba kala soco halka insha Allah ta'ala waxaan soo dhawaynayaa haddana boqor xirsi amaan oo 5 daqiiqo ku soo afmeeri doona doodii caawa iyo arrimaha Soomaalida media xirsi amaan ma maqashaa waan ku maqlaa inaad er waan ku maqlaa qosolkii baa iga dhamaaday cabdi hayba lambad kaasan ku qosliyay uu leeyahay waa mujaahid ma soo afmeer barnaamij kana soo xid horta ugu horeyn warbaahinteena maxaad ka aaminsantay boqor xirsi amaan oo intaanad wareysigaagii gelin warbaahinta arrimaha Soomaalida oo commenti ka bixin inaad er waa warbaahin loo baahnaa waxa weeye axmed cabdi oo wariya tahay dawladda Soomaaliyeed way ku garanayaan horta ma la maqlaa si fiican baa lagu maqlaa aad iyo aad aad iyo aad marka ummada Soomaaliyeed nidaynaa yar waxa weeye wariye waxani waa u dhalasho inaad marka waad u dhalatay waan kugu hambalyeynayaa ummada Soomaaliyeedna waxa la leeyahay share iyo subscribe ka badiya barnaamijyadu way badan yihiin karbaashku wuu badan yahay caawa habar awl waad aragtaa halka waxa ka dhacay baqtigooda jiidanayaan
مجاهد بان امريكا هلا وحي كله هايب اللامبد يو وحنا قرنين مركا انا هداو كوش على وقت قرنين اوكي سادة حيلا واتم يكون مرسا سيدة ديلا واتن كي قدك برنامج كنا ساسا كوش حرية ان شاء الله قد ما صنت مركا سؤاش وحوي وحن ليس كوها يستابنيو انا حتى هذا الكبس وقه وقد انا كان يري وح عد لامبد كان يو وحن وشيق يعني انا ولي قيمان مقال ما انتا يقوه ريس اللامبد كا لكن مهمت وحوي يدد كنا دي تاريخ سؤال بك ودينا مشاهدين كي قرحاتيس مقعيدو ده منو دول ماري كرتا انت كاكوب ناينا بل انت يين بك انا در تدوبا مشين بان كود دول ماري وحوي اساسي ودي رقي ودي هقان حتى تدوبا مبا والا قرانا يا مد مد مشاهد لحلة وحن كوري هرقوان في بابن كي اللابيو داني كي توبيان كهالا بحي تاسينا وابا مد كرابا هرقوان في او العدامي محمد علي oo qabiilay xuriyey waninka qabiilay xuriyey inaan ka yare dadiga ameesho kasoo nuux baasto meesho baastada ku xunayay weeye ninki qabiil maxamed cali haragwaafi god ibraahim waxa weeye magaranaysa libaaxo talaabo inaad erwaan wadi kara abdulqadir koosar abdurrahman tuur waxa weeye wardalka yaa xuriyey miyaanu abdurrahman tuur xoreyn maxay bentis ku sheegna waayo aabaha xuriyey miyaanu ahayn nin garxajisa waliba deg halka kama sii degay waa nin ingiriis caraa waa aabihii xurriyadda weeye waa ninkii calanka somaliland lix bilood somaliland oo dhan ku xoreeyey inaan miraan ka sii tagayaa sidaasay tahay ragga qaarkood farihii intay ka bateen mujaahidiintii magac laambad laambad buu ku leeyay ninka weligay maa maqal laakiin anigu waxaan ka hadlayaa mujaahid axmed mire waxaan ka hadlayaa cabdiraxmaan tuur waxaan ka hadlayaa cabdiqaadir koosaad waxaan ka hadlayaa ibraahim koodbuur waxaan ka hadlayaa haragwaafi waxaan ka hadlayaa cabil cadaami war xita war inaad erwaan nimankii uu maxamed mooga lahaa tol dhankaad iga xigtaan bay dee magaraysa dhaxantu iga haysaa toddobadii operation ee ugu waaweynaa inaad eer nimankaa garxajiskaabaa fuliyey dalkana waxaa xoreeyey cabdiraxmaan tuur aabihii xorriyadda aabihii somaliland madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka calanka laga taagay ninka calanka ka taagay waxaan ku ihi ninka xoreeyey intuba garxajis bay ahaayeen burcay ahayd oo dee waa la garanayaa waa deegaan garxajis ninka calanka ka taagay iyo ninkii xoreeyeyba waa la garanayaa laba ninoo garxajis ahaa marka snm kuma wada murmayno ama adeerka boobe yuusuf tacaale 19 buugo beenaha ku qoro in adeer dee wuxuu waa isku midkii un haddaan anigu si guud doodbayda ugu laabto qodobadii aan ka hadlayey mid mid baan u dul istaagayaa anigu waxaan doodayda ku bilaabay inaan xusaan dheeraad xuseen dheeraadan ilaabay deenaar way fara badan yihiin hayla yaabina thank you waanad ku mahadsantihiin magaraasa dadka ayna daawanayo waa wax badan bay og yihiin maasha allah anigu doodaydu waxay ku saabsanayd inaan daraawiish aasaasay kamana laaban weli wax weye daraawiishana aasaasay sayidkan uu maanta oo dhan igu soo celcelinayo ayaan afkiisu ka caddeeyey sayidku gabaygiina waan u mariyey mar labaadna waan ugu celinayaa inaan kaa yare dhadigaha emigraansa hashtariga war wuxuu yidhi sayidku dembi igama raacee darwiishkii suldaan nuur duudkiisu ka beermay darwiishkii suldaan nuur duudkiisu ka sayidkaa qiraya sayidkan aad leedahay waxa weeye nooga dhigayso ayaa afkiisa ka qiraya ninka daraawiishta aasaasiga waxa weeye laibrariyada ingiriiska tala saddexdii nin most wantedka ahaa waxay ahaayeen kow suldaan nuur iyo sayidka ninka kalena xaaji suudi buu ahaa adigu taariikhda daraawiishta markaad habar awal tahay waxba kuma liid halkaasaan kaa dhigay sayidka markii dambe lala dagaalamayeyna ragga la dagaalamay waa la garanayaa ninkii inay igare iyo ninkii xaaji waraabe buraale bullaale ay u bixiyeen ingiriisku tahayina magaraysa saddexda kun ee inamood ee garxajiskaa qaatay eedee magaraysa ilaa qoraxay iyo rasuul boqorxu shamaalow dad baa waxay weydiinayaan halkaan idin kala soo xidhiidhaa aamu saniyana waqtigay baa igu soo galay 1 minute bakwaare ku soo ila iga aamu soo weeye waqtigan ay iga dhex gelinay waxa weeye doodana magaraysa la iskama dhex galo marka anigu intaaba inaadeer sayidkii siyaad barana inaan anigu riday deeqid kuma murmayso oo dadko dhan baa garanaya laba nin ayaa kala hogaminayay markii siyaad barana la dagaalamayay waxa nin wuxuu ahaa aydid oo lama dafirayo oo usc hogaaminaya nina cabdiraxmaan tuur buu ahaa oo lama dafirayo marka cabdiraxmaan tuur iyo caydiid waa labadii nin midna waqooyi buu xoreeyey midna koonfur buu xoreeyey kama kan inaan ka yari
wuxuu ahaa isagu ina carta qaalib buu ahaa ee lambadkan iyo waxaanu sheegayo adeer anagu taariikhu waa hagaag intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii dhegeystayaal barnaamij doodaadu kulul baa socota xirsi ammaan waxaan ugu darayaa 5 daqiiqo ninka odaygaa kale qanacsadaana 5 daqiiqo baan siinayaa markaasi barnaamijku baan kusoo gabagabeeyay insha allahu tacaala ku soo xirsi ammaano anaa ku soconaya horta aniga Instagram marka la yidhaahdo ku noqon mayno ma garata Instagram Instagram cid bay ku abtirsataa garxajisku nin beer ahaa Cabdullaahi Askar buu ku sheekeynayay oo isagu sigaar baa lagu baqtiyay laakiin lixinkii lixle ee xabadu barida kaga dhacday ee waxaan ku wari ee habar iska yaacday ay ku qoroday ee meydkiisa raggii habar awal ee saacad muse burcaduuri ka dhex qaadeen iyo Ciise Muusaba waxaan ku habar awal oo dhabay ka dhex qaadeen ayuu wuxuu tiri lahaa horta ninkani ninanka yar habeenis ee faanay ee faqashta ah ee kala badhbasaaska ahaa ee ilaa maanta sida uu farmaajo ugu ammaanayo ugu niikinayo ilaa warigii siyaad bari ugu niikinayay ayaa horta magaraansa taasaa u baahnayd ninka lixle ee banaanka ku dhintay ee garxadis ka yaaceen cabdikariin xaashi cilmi oo nin sibeer awala ahaa ayaa soo qaaday adeer ma garatay marka faqashta isaaqa in muhim kadir faqashta isaaqa halkaa lagu qoro wala yaqaanaa markaabay soo boodayaan ma garatay garxadis baa soo caaya ma garatay adigoo faqashta isaaqa ahaa oo isaaqa basaasi jiray oo isaaqa islamtay mujaahidiinta cabdullaahi askar basaasi jiray oo morgan ka sigaar kushid jiray ina kood burta wuxuu ahaa nin morgan sigaar kushida markaad islam sheegato adeer islam ha ceebayn sidaa aad maanta majeerteenka basaaska ugu tahay eed waxaan kuuri draga farmaajo basaas kaaga dhigtay eed qamadiga majeerteenka waa cunayso ayaad weligaa basaas u ahayn waad ogtahay burco ilaa bariga cidda horeysa waa la yaqaanaa waa Ciise Muuse iyo habar jeclo halkan kalena xoreeyo waa Sacad Muuse iyo waxoogaa araba ma garatay adigu bood weynaad lahayd bood weyne faqashta ku qayiri jirtay waxaan kuri iska joogi jirtay 1919kii baa la galay sideed sanam ku sheegata adigoo ibnu faqasha kaaga yari ma garatay midda labaad waxaa jooga ragii 7 cadaawad iyo caabudla loo bixiyey baa jooga ee waxaan kuri min qoyta oo hawdka burca ah ilaa iyo sayid cilla loo yacda ka dagaalamayay raggii esna u bixisay looma ooyaanka oo habar awal ahaa oo ugu haya sayida xeebaha oo dhan buluxaar raggii ka dagaalamay baa jooga ma garatay oo dhulkaas dhan xoreeyey marka adiga oo faqash ahaa oo oodweyne iyo 3 kilomitir ka dagaalamayay markaad esna ma sheegato waa sifaankaagu kama duwanaa kii iminka aad lahayd ciidankii daraawiishta aad lahaa ma garatay waa inaan kaa yar iska faanaya baa tahay reer dekolli reerka habar yuus sagaado waxaan kuuri waxaan faan ahayn iyo furadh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 ad
ku hadhayday marka tiri taariikhdi daraawish ba sheeganaya wax kala kuma hadin ina tiradood sayid maxamed abdullah xasan oo ogaadeen aha ayaa ku faanaya ayba ku hadhay taariikh mugweyn oo waxaan ku dhig waqti dheer yani soo jirta adar subeer awl baale ragga ingiriis wax ka aha ee waxaan ku dhig xisbiga horeeyay Soomaaliland laha islam jibhadii afraad waxaan ku dhig aasaasay ee Hargeysa soo galay ee diyaaradaha siyaasada ruux ku xiyay ee waxaan ku dhig berbera gibilay wajale loo yaado sayla adiga oo duwayna xasayo sabana ku xiray markii aad faqashtahay ma garatay marka islam oo jirtay 10 sano oo ku 1918kii ilaa ku 1919kii dagaalamaysay heer kale la garxajis waxay ka faanaan laba jeer baan jabsanay rag baan magaalooyin isku soo miqiqay ninkii wala dhaga weyne xasayo sabana mujahid axmed nagax mujahid gacma dheere in ina cilmi galaan mujahid mahdi cali bidid mujahid kirif mujahid raga bidar raggaas waxay raggii isku soo tuuray magaalooyinka maqiiqan ma garatay afar nin oo mid lixdu xabadu barida kaga dhacday iyo maxamed cali oo kane cadishayeyna koodbuur ayaad nala yalahay meel bay xureeyeen iyo jeel bay ka jobsaneen iyo silciyaakana leegdaar bay ka boodeen marka adar wixiin wafaataa dhugta faanka ood weyne lagaga sheekaysto gurigii hooyada la joog ma garatay wadanka rag subeer awal ilaaba haysta oo farahii isaaq war raggii futadeeda xureeyey markaad hablahaagu faqashtu waxaan kuurida kugu akuufsanaysay markaa waxaan kuuri dooda markaad intaasaan ku xidhay laashatayda mid waxaan malaynayaa iga dhaceen markaa ibnu faqash baa taayare faqash taa imi ka sidaad farmaajo ugu niikiso ayabad morgan ugu niiki jirtay sidaa aad waxaan kuuri ma jeerteen kiyo daarood kugu abtirsato
ilaa maanta qardhoma jeerteenka waxaan ku hihi ay qamadiga ku siiyaan eed waxaan ku hihi Soomaaliya ugu soo raacdo iyo saada sidaas markii horena ugu soo raaci jirtay waa taariikh qoran weligaa kaama maydhmayso adiga oo ogaadeen jaamac dibad kugu xasuuqay oo mayidka hablahaaga caruurtaada dumarkaaga u waray ayaad cabdi iilay ku tidhi waar cabdi iilay ohe magtaysiin adeer isaaq aniga waxaan ku hihi isku keen dirayaan meesha habar walba ina haysata oo Soomaalan la haysata idinlama dagaalamin magtana siiya maraasaad cabdi iilay ku tidhi dadka la laayaba khaldanaa ma garatay Sultaan Maxamed Xirsiqani youtubeku wuu duuban yahay isagoo leh magtays ka soo qaadanaya ninka lala marka adiga oo noocaasa oo fuqarta waxaan ku hihi waa hagaag inaad aad iyo aad baad umahadsan tahay qanacsade Yaasiin qanacsade way kaa dhamaatay naadar aad baad umahadsan tahay weliba waan yaro kacayo waan wax mirir baa ku darsatay waxa farad Yaasiinow intaan Yaasiinow intaan aad ka bixin u kaadiin boqoram Yaasiinow warbaahinta arrimaha Soomaalida maxaad dadka fariin u dirasa boqolaal iyo kumanaan bani dhegaysanaya warbaahintu waa warbaahin wanaagsan aad waxa ku fariday waa warbaahin fiican oo dawo taa shan tabaq daawanayaan booddu si fiican bay u socotaa waxaan ku dhahnay dani wariyo xataa magaraasa dhexdhexaadka ruba fiican ee booddu imka caawa aad gashay waa dad dhexdhexaada anoo ku qanacsanahay magaraasay adiyad adiyad okay waad maasantay kulli taariikha lagu dooday inay fiican yihiin dadka isku faanay taariikha beentana ka taariikha badan baa lagu beeni doonaa magaraasay aad baan ku salaamay weli weli koonikan isku hayb ah haddana dhexdhexaad baad ka ahay taas taqoona wax loo dhiga jirin magaraasay Allaah ya ciisak in waliba waxaanu sameyn doonaa insha Allah warar kale oo badan in dadkayna daawanayay aadka u xiiseynayeen waxa uu ballan qaadanayaa inaan doodo kale u qaban doono insha Allah ta'ala inta ka ballaaran waxa ku jira nin hawiyi uu saaran yahay anoo samro Saciid oo saaran waa soo wada okay intaan la soo gabagabeyn in Nabiil commentigaaga ka dhiibo in dhalinyarta hawiyana maxaad inaad horta aniga taleefanka iga dhiba rabeeshanteeda daqiiqo ma isdhaafiya isdhaafiya adiga marka commentiga waan dambaysiinana aad ku socod waayo socoshanta aad ku socod horta kiira uu khalkhalay waa lamana yaabayo waxa weeye nuclearka iyo waxa dhacaya dee uma adkeysan karo waxa anigu suugaan baan ka hadlaya hooyada wasiyo lix leh xabadi dabada kaga dhacday anigu kama dhexgelin xamil markaan anigu makrofoon ka haysto kursiga xajiso dhadiga isaaqow waan ku karbaashayaa nuclear waxa weeye bakhti habara walaay bakhtigiina jiita doodan halay toole ayaa aniga inaan yarbaa waxa laybalamiyey inaan kii yaraa habara walway ku kalsoonaan waaye waxay yidhaahdeen ninkii libaaxaha ee agwaankaha ee taariikhdayada demokraasiya gabayadayada dadka kaa yar bay soo direen bakhtigiisa jiitaan leh habara walaay waali maqashaan wuxuu yidhi lix lay xabadii dadada kaga dhacday iyo barida kaga dhacday waxaasu sheegiyey iyo ina kood buurba morgan ummadda soomaaliyeed way ogtahay lixlana waa la garanayaa waxa weeye kood buurna waa la garanayaa cabdiraxmaan tuur ninkii dalkan xoreeyana waa la garanayaa anigu maanta dhamaan intaa ka hadlayay kuma fogaanayo laakiin waxaan u gelayaa taariikhda dambe ee maanta socota ee degnimada ah wuxuu yidhi dhabanada gacmaha anigu mar walba suugaan baa soo qaataa ilaa hadalku waa inuu luuqda baysnaada moogti markaad dood yaqaan tahay waa inaad waxa weeye taariikhdii caddayntii suugaantii gabaygii ku adkayntii waa inaad u hayso inaan kaa yari uma hayo laakiin anigu waan idin siinayaa wuxuu yidhi dhabanada gacmaha lagu hayaa dhiilada timi dhaloshii lala dhex yaac dhamac rasaaseeda cirbad dhuub ma geliyaan ayay kaga dhabeeyeen dhadig weeye reer sacad horay ugu dhawaaqeen 1904-kii waxa weeye waa maantadaa 30 kilomitr meel Hargeysa u jirta ayay dumarkii habar awal ama subeer cawar ay ka barooranayaan ay leeyihiin rag la'aan baa naxaysa xasuuq waxa weeye waa la wada arkaa newska halkan warbaahinta laftarkeeda ayaa lagu falanqeynayay 2 maalmood ka hor xasuuqa ka socda halka inaan kaa yar gabayadii haddaan ugu socda deeyo dhadignimadiisii aan ku caddaynayay waxaan ka ilaabay gabayga cabdigahir sacad muuse ninka habar jecle muxuu yidhi sacad muuse geel uma fadhiyo filanna maayaare forsaha talyaaniga ka badan magaraa biisinkii rasuulka dee inta geel laga dhacay waa anigii idiin sheegay taariikhda waan dulmaray kuman uguba ninkii ogaadee markuu ka duldhaanteynayay geeloodii uu dawaqay noocyadiisii tiradiisii kuman uguba kuman uur leh iyo kuman irmaanguuna kuman ilweynta iyo duqiyo aaranka iyo qaana kuman abaarta dhalo ubadka loo maalo kuman abaarta dhalo
ubad kaloo maala buu yidhi hadday itaalkeed hayaan naguma egaan waa gabaygu cabdigaheer ka xanaaqay wariyaha dhediga isaaqo waa gabayga dhediga kula baxday dadka mar labaad waxaa lagu celinayaa dhediga isaaq waayo waa la garanayaa saldanada isaaq yar xajis waa saldanad waa nimanka geeskan afrika dambaabayay deegaankooda la hayo haddaa raba haddadaa gabay ku marin karo cada a kaga bilaabo laakiin kaa yar wuu soo xayaayo kursigu ka dhacaya laakiin gabay iyo cabdigaheer ee dhiilaabayay xalay miyaan dhegida soo booday dacdadii foosha xumayd ee dhedignimada ahayd wallaahi anigu marna kamaa dhex garin laakiin ma xamilayo inaadeer waaamu dhedig iyo how dhedigu dhalay naga aamu aanu kaa dhaaysakursigu ka dhacaya yaasiin oo mir baa odhanaya adeer waad mahadsantay yaasiin oo kusiinaya adiga laftaada ayaa amin adar yaasiin oo adiga laftaada kusiinaya ayaa amin adar mayn adar anaa hadlay anaa hadlay in adar lix iyo soddon uu bilaabay in adar anaa hubee ku soco anigu waktigaygii waxa weeye ma markuu hadlayay hal mar gabayga hore ugal gabayga hore ugal inaadar waa warbaahin laskulalan wuxuu yidhi cabdigaheer wuu seexan waaye ninkaa ogaadeeniyo siduu u dhaanteynayay iyo demokrasa geela noocyadiisi iyo wuxuu yidhi cabdigaheer dhilaabayay xalay miyaan dhegida soo booday ma dibeyti dhowr baan hurdada dhinacyada u diiday gogashii lay dhigay miyaan dhan isku weydaarshay waa dee dhiladaa timi gogashii lay dhigay miyaan dhan isku weydaarshay buu yidhi sidii qalanjo dhaawaca miyaan dhira hadlaynaayay ma dhulkan shan baa u qoday cabdow dhalasha waa yaabe ma dhulkan shan baa qoday cabdow dhalasha waa yaabe ma dhagxumada kiinkuna maqlaa dhibaya jiirkayga dhabayaca iyo reer dalal miya dhaanta laga keenay ma dhawaaqa cali soo dira weliba ii dheeraada buu yidhi dhan uu jiraba madaarood baa dhool ku wada faanay ma ragganu dhagxirka u xidhaa dhudi ku geeraaray dhabaduu ka jeexaa farduhu dhira ka guuraane dhar castii magaalo iyo dilaal dhuuntay baa wadee wuxuuamu ama geelu waa markuu la hadlayay dhediga isaaq waa hagaag dhegeystayaal barnaamijkii oo caawa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo dhammaan ka qayb qaatayaasha aqoonyahanka abwaanada halabuurka oo runtii si qiimo badan loo soo abaabulay. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta arrimaha soomaalida media. Hadda barnaamijka waan xidhayaa, videogana waan ka saarana facebook, linkiga kor ka saaran dhammaantiin subscribe saara. Haddii markaanu ka baxno aad raadin u baahataan amba aad doonaysaan aad la socotaanna, waxaad ku qorisaan youtube arrimaha soomaalida media, mar kasta halkaa kala socda taariikha ku salaysan siyaasadda geeska Afrika. Habeen dambe waxaad dhegeysan doontaan taariikhda beelweynta Samaroon iyo Ciise, habeenka ku sii xiga beelweynta Habir Gidir iyo Raxanweyn. Guud ahaan waxaanu ka hadli doonaa siyaasadda dadku isku hayaan, ila meeraysadan ka socota geeska Afrika ayaanu anaguna sii daba meeraysan doonaa. Markaa halaysla meeraysto, halaystaba warwareego. Ku soo dhawaada warbaahinta qarniga arrimaha soomaalida media, subscribe-ka nala moogaadne, dhag ku siiyo gambaleelkana furta chak si aad mar walba ula socotaan wararkeenna. Saaxiibadayna way ku mahadsan yihiin, mirirka ilaashanayaan waan uga mahad celinayaa inay dhammaantoodba ay maaragtay ay waqtigooda ilaashanayaan, ay anagana dhammaan anagana sharaf bay noo tahay inay waqtigooda ilaashanayaan. Waxaan siinayaa hadda barnaamijka soo xidhaya ninka la yidhaah Muuday iyo ninka la yidhaah Nabiil oo barnaamijka marti ku ahaa iyo Axmed Dhako oo iyagu dhexdhexaad ka ahaa. Waxaan siinayaa wariye Nabiil caawa barnaamijka, sidaad u arkaysay wariye? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay wariyaha madaxa bannaan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, aad baad umahadsan tahay. Dood xalaala bay ahayd. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa noqonimeel lagu kaftamay moodaa in lagu kala tegay. Dhammaan waxa uu sheegnaa dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed meesha waa lagu kaftamayaa,
والله في عنا يبقى سعودي هذا يقولوا كذا ما حد يعلن لنا يتكستوا ضنين الساعة ضوضة عنه على وكلا جروب كعلى صحيح لنا سومالي ميديا يوتيوب هذا فربنا اللي هي نليردو ولا سوق اللي دورا ضوضة عن يوتيوب هذا النوع ده واحد كلاس عنكر تان عرما سومالي ميديا واحد كلاس عنكر تان نبيل علي